qolway salaamina dadan arkisa waxaan idii soo galay waxa weeyaan meel ma chuqay ka soo haraamay mar waa caadi keyga cusub waa ka wariyay aan ugu khadamina dad baan wareeriyay oo kula baarkay page kaga cusub lama haye wana warun qaar ma mal yariga daba sameysto ma yaabare chow dadkii wana khalday ay wajaha wareeriyay arigay meel kale ku leexinaya arigay ilaahay baan siiyay nadaayd سواح هناك سر أمريكا وأخي خاخ خوي درد السلام عن السلام عليكم في دمانتين برشوة عن المقال كي قواصدا إيهن يا وقال كي قطنا تكوين عصو دي برتكوه روي قرانا يعني سمو هناك سريدي سمو هناك سنو ما شاء الله الحمد لله والله مريا saaka oo ku kala hayay daayay saaka riyadan arkay hadaa ogtihiin saaka ma xalay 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 saaka riyadii ma saaka soo kacay riya laga ma sheekeyaan arkay sadradid ban saaka u kala hayo wala islaanaya saaka wala islaanaya chow adaan ku ciyaalkii naga riyanaya xijaabada xidnaa maashna gar kaco kuwiin sigaar kadiidii oo nagar kaca mar fadhisnaa waxaan idin wadnaa in dhageysto oo ruuc baa tinan dhageysto yar ko idin ibi ibi la ma yeeshin baa waxa dhacday saaka waxaan arkay in xal waxaan arkay oo saaka way gaadhtinay oo xal riyaa aad u xumaan oo xal niyo wada qosol laakiin de la ilaaha illallah tulaga ma shakeeyana weeyaan tan raac aad idin laga ma shakee tan riwaayad ma samayn karnay tan waa to aniga laygu soo waxyooda kaliye yahay ana laygu talagalay inaan ku qoslo lama mar bii ilaahay naga qosliy anaga baa idinkuna idinma fadhino meesha war dhegeysta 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 riwaayada sabab waxay u dhacay dushan idin malaya kuwiina caqliga lamaba garanaye baaka lama taataabta riwaayada riyooyinka aad lama taataabta mogti cidna logama sheekeeye dhegeystan ma yaho intu shaahi karaya laakiin ma qaracdi akhrina waxa dhacday xalay baa waxaan saa u seexday wallaahi bilaahi busaa saa u huday unba horta layga shanqaray hoosta waan riyoonaya moogta ilaa furman moodayay lugahayguna saas u soo laabayeen moogta oo bustaas ku duuduubay moogta daaqada ay furnayd dhax daaqada furtaayo dhaxantan jacalay waxaa dhacday unba lugta un aan yar saa lay taabtay chow waan boodayda oralaha taas ka kale war yar kaadiya de kuina fiber cow in yar yar kaadada la socotaan qaraacna xunaya war waxaa dhacday iyadoo lugu soo laabayeen ba onba bustaan ku duubnaa moogtun baa lugta salaay taabtay dhakab waaba laygu dhegeyba amarka ilaahay niman yahow waan yaabay waaniga marku dhannaxay gabeego soo booday cudubilaamtaarjii maxaa dhacayo an eego sawa xabad yaroo aad mooday inay xabaal ka soo baxday oo timaheedu tani soomaaliyeed mayna ahayn ila xijaab mayna xidhnayn waxaan ku garanaya diir yaro casna way lahayd dhegeysta waata timaheedu markaad board inay xabaal kasoo dhex baxdoon baa la mooday gibigeeda waan yaabay degeysay uska gasaarnaa macnaha anigiiba 10,000 oo dhibcood dhaafisee waan yaabay gibigeedu sida dharkii xidhneed waad yaabaysaa waa dharkii qaraamigii ba xidhneed iyo waata lugta gudubta petri moogti naxdil waariga gibigeedu gariiray waariga isri car boobboodo carar baa isri moogti markaanaadba cararadaba sare dhaqaaq waaba dhaqaaqir waan ka caawaa ku faa'uun waan cararaa hadar waan ku faa'uun bal adoo amarka ilaahay waxa lugta ku dhigaya muxuu yahay ciil nafta kaa baxdo oo ooy baroortay waa kanaad baka ciid iba maqlayso reerkii waxaan la yimid maxaa dhacay waxaa la ilaahay dilay de inaa soo shidaas waxa istaa moqti loo qeyn la yaa war waxaa la ilaahay dilay war hebelo war heblayoy dadka dhumur yaraya hal qof oo islaama oo intii ku ciidahay war maxaa ku dhacba jirto ciil nafta halkaas ay go'an tahay waxa ku dhowro markaas waa markaad calashirashad intaad booddo moogta xanaaqayso waaniga amarka ilaahay qofti waatooda igu soo gurguranaysay iyado laftigeedu ma yaraysana smoogta way duulaysaa inteeda cunto waata igu dhegtay waaniga hadaladis booday waaniga markii dambe dayday oon wasalu asalaamu calaykum markaan istaagadeen daaladee dhacay waatalu asalaamu calaykum wala maxaad iga cararaysaayo calaykum asalaam maxaa dhacayo xataa wax istaan ku dhowan booday iska kii qabsanaysaa anoo iska keeriyadaysaaye oksi meesha xisbiga moosa meesha xaabka la rugayo moos quraad baa taa
Afrika laga yimid Mareykan ma joogna waan ku oreyay deegi sida waata waata waa dhageysta nibaayo dhageysta dhageysta waad yaabay saare ciow waastii qofti wax ku hurdam xaal ahay waad igana ugu dhageeyay ilaan waan anan hurdadino diga ciyaartaan la yeesar turun ka booday macnaheedu aniga waa dambigii saaray oo macdal waxa aan u saaray dambigii sidii de qof caadi oo kala ma la sheekaysanaya qofka waa qof haddii inta aakhir ka soo lugeeyay garan mayne waaniga waastruun walaal waxaan ahay kabarta ku taageerta ilaa qabriga ka daawanay ma garan sadaa adu way waxa taa waxa tiray garan mayne meelahaas way waa weeyay dhigaysan dhigaysta dadka walaal tar iyo dadii sheegay aru ma xabili sanbaad boqol goor moogti waastruun ku taageera aniga bari horaan dhitay ilaa 80kii ma la lay ruuxiyay tiri midii lagu dilay marka walaal aad iyo aad baan ku taageeraa de la intaas sanadood baan anoo ku taageeray moogta ruuxaana way tiri naxdin ilaahay ilaa calaash ka hamso dhacdo qofta sidoo mar lahayn ruwayay bal ila dadkii dhintay sida kala ku loo taageersan ahaa waan ka dhacay waxa loo xasbeeyay garow waxa loo xukumay ma garan lahayn aniga qofkan inay dilaysay waxba ma haystay qofka raadsan ruuxaan bay hadu ku dirtay salaas la waxba ku yeelaysay inta ku gudhitay oo kala doog taageera waxa loo xaanow garowayay asi waxay ku tarri doorkay ayir inta isfaad baadhay moob soo qaatay tirik hal isuur bir gelinay gowdhu ka waxay lahayd oo tirik jabuuti waxa maanta lagu soo qaaday gowdhu cotra jabuuti lahayd moogtay marka horta anu bay ma sheegi ila riyada igu qabsan saar jabuuti idinku ma xanaaqad kartaan sababtoo ah waxaan waa riyaan maskaxdiisa wax ku jiro ma idin sheegaya ila taaso kale isku caqaba moogta qofka maskaxdiisa wax ku jiro wuxuu actionkiisu sameeyaa adan ficilka uu sameeyaa lagu dee xukumaa moogta marka tuma iska riyada iska qaatay dadka tiguna xanaaqna waaniga cajab waa buluug hadii shaahan soo qaatay meesha musha ka qeynlay saaka waa kala hayay meel baan ku cayay saaka al warwaata gabadhii mobile soo qaatay ka u dhaha allah ruu dee gubtay baalkii bay oo kan shaahiya miya warni anaa isu roon moogta anuu soo fiicanay moogta qof kale hadan shaahay u dhigo cidna ma sameyn taqaano waxaan sameeyaa bahal rasiin oo intuu shaaha ku badiyay sokorta noo yar badan tahay waxa uu u tuman yahay walaakin idii mariyay dhegeystadii qofta waa mobile la soo qaatay stress sawir walaal lagala galo maadaama boqor khaakh tahay taageeraha koowaad baan markaa sawir la galbay tiri ayay maxaan diidi karaa nin iska waa ma naxsanahay bay gibi shoog baa yahay wadniiba ma dhaqaaqay wadniiba boodo jiray ma garanaysaa dhug taay jiray wallahi ma laami kuma boodooday ka war waa dhegeystadii niyo been kuma sheegina dhegeysanayo maxamed oo dhegeystay ee riyo waa been ee ma la kula warrunba yaa kula warrunba qulaabaate riyo waa iska been riyaan ku wadnaa dhegeysan la beentay oo qarinnaa kula amul ma haysidi halkan baad baskilid yariyana saadeen tahay lagu dhacwaatay dhegeysanayo waa ta tri mobile oo kula gala oo waan istaago waayo hadda waan naxsan gibi oo ingiriiray moogtoon gaadhu waayo ila gala way la gasho onaga rid dowlad hadoo salaam hurdeeyay aan galayay deegi qalle iyo sida waa tri ilaa ruwaayad maanta igu darto oo ruwaayad aad sameeyso digimis dikala dowlad ciidan ayo ceel kiraa kula galayay in kasoo baxay meesha kasoo waxa garanay xabaal ay baa lagu ridan malaynay qofta bariga yareed waxaba igu daran baday in qofta Soomaaliyad ma ahe waana gaadi sheegay qofta halkaan u dhaatay boqti ma dadu no gurigeedii baan deganay leenay Mareykanka guriga degantay maadaa xukunka u baatay dadu waa guri dad Indiana lagu soo laayay ama dad madow lagu soo laayay moqti gam laga soo siiyay marka dhageysta qofta marka waan ka booday marka iyada de saaka waxaan u kalahay baa sekada qosolka ii sheegay hadaba saaka waxaan u kalahay inaan islaaliyo sababtoo ah dadu dad cadaan ah soo socoto bad riyadna digniin beed moqti dadu dad cadaan oo malqaad iyo farageetay iyo balaayistaba wado gashiito way gabigeeduba yaa nagu soo socota marka waa in dee gaarka laga hayo maanta gaarka yaa adigista waan maanta gaarka laga hayo kowda hadii dee leela dagaalamo oo qoftan ay tirahdo maanta de maalinkan maanta aninka khaakh waan rabaa oo garanaysaa inaan sawir la galo ama inaan qarax kale maana lugta ku dhagatay waa in lugta la isku dhageeyo garan mayna anagu iyo lugtan ba lugta waa maxay meelahan lugta waa garanaysaa waxa ka wada meel kale ma hal isqabtay lugta la isqabanayaa naga taayo dumar oo idinkuna taad waxaan ugu soo wadaan taageero no taageero uma baahnin ba taageero ragu kaliya hana taageeraan ragu idinkuna naga qalaaya alaabta dumar ka bilaabina idinkuna waanagu hayaa qurac baa taayay ka sheekeen koobkayga koobkaygu usag ma aha
حويان شاهبان كل حكريي عضيسة والله هي بالله هنا أفكار قاضي ما خرج كان واقي في تميسيق بدني ما دفع النوع كذا ما تات هذا بيه أنا كنا مقدام هذا بقى أوتوماتيك بينو قصون قطانيو هنقول من هذا دعوة أروتي من ثابنا ونو باشيو والله هي بالله كل بان خرج Ada di sini yo, kurang apa tahu tu? Ani say, nasik Allah ku kau. Mana syekh aku? Ada di sini yo. Saya kau pahani diri. Mereka saya sempat kusli. Reis nak cakap dari Saudi. Anak ikhlan yang mulai bela sokai. Sebab tu aku kusli yo, pahwin. Wahana rukallah, bawa anda fadiyah. Wah betul, tu kau bersuji apa itu atau?